bismahani laga hirgeliyo xarunta jaamacadda Hargeysa ayaa noqonaya dhismihii ugu horeeyay laga hirgeliyo xarunta jaamacadda waxaana fulinaysa maamulka jaamacadda Hargeysa dhismahan ayaa waxa uu ka kooban yahay 18 fasal 2 hool 2 lab oo waaweyn iyo 8 suuli munaasabada dhagax dhigistan ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa professor maxamuud yuusuf waxaanu ka waramay dhismahan cusub ee ay yeelan doonto xarunta jaamacadda Hargeysa isagoo ka warbixiyay in ay dhismahan ay kharashkiisa bixin doonto maamulka jaamacadda Hargeysa dhismihii ugu weynaa ee jaamacaddu dhisato abid ayaa hadda la dhisay 18 kalaas loo tilmaamay 8 xamaam 2 hool iyo 2 lab intaas oo dhan bay jaamacaddu hadda dhisanayso gacanta saartay iyadoo waliba isku tashanaysa wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta mudane cabdillaahi ibraahim habane ayaa dhiirigelin fara badan ka geystay ilaa maalintaanu meesha jaacada wax la warfadhiga ka kaca warfadhiga ka kaca warfadhiga ka kaca taas waxay keentay markaa jaacadu inay hor u kacdo inay bilowdo in ayadu isku tashato in ayadu ay raadsato maalgelin in ayadu awooddeeda ay soo saarto wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland cabdillaahi ibraahim habane ayaa u mahadnaqay maamulka jaamacadda Hargeysa dadaalkiina dheer ay u galeen sidii ay u dhisi lahaayeen dhismahani waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan horumarka jaamacadda ay ugu hawlan yihiin ee xukuumaddu way u taagantahay mar walba baahida jaamacadduna intanu kuma ekaanase way jiraysaa mar walbana wayna ag joogtaa wixii aynu tari karayno waynu taraynaa 2000 ayaa halkan la baneeyay oo inu jaamacad ka dhignay sanadkii 16-aad bay jaamacaddu maraysaa dhismayaal lagu kordhiyay way jirtaa qaybta xagga observatory-ga iyo yaro xaggan oo kalaasiyaba laakiin dhismihii ugu weynaa sida ay sheegeen raggana soo kordhiyay maanta iyaga soo kordhiyay fikraddan iyagaa lahaa iyagaa la yimid wayna ku ammaanan yihiin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylixi ayaa waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismahani cusub waxaanu sheegay inay dhismahani u noqon doono mid faa'iido weyn u yeelan doona guud ahaanba ardayda jaamacadda Hargeysa waxaanu u mahadnaqay maamulka jaamacadda Hargeysa isagoo sheegay in ay waxqabadka iyo gacmaha isqabsigu taro faa'iido weyn loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado dadaalka runtii jaamacadda waan ku hambalyeynaynaa inay maartay baahidii ay u baahnaayeen ardayda maadaama ay soo korayaan fasallo siyaada iyo maarata laboratory siyaadaas si u dhisan lahayeen inay isku tashadaan aad iyo aad baan runta ugu hambalyeynaa waana sharaf iyo karaamo weeyaan cid kastoo meel joogtana waxa looga baahan yahay inay xilqaan binaadanku xilqaanku wax ku qaban karaa waxaa dee building hore u jira waa dhismayaashan ka dhaxalay waqtiyadii hore dowladii hore maanta deen inagu aan kordhino inaan halkii u fadhiina waa mid aad loogu baahnaa weeyaan waana ku hambalyeynaa runta jaamacadda.